xogayaha xisbiga u ciida gobolkan ee awdal xasan cabdikariin oo maanta aan ku booqanay xafiiskiisa ayaa waxa uu dhaliilaad u soo jeediyay mas'uuliyiinta xisbiga wadan ee gobolkan ee awdal iyo mas'uuliyiinta sare ee xisbigaasi isagoona ka jawaabay hadal la dhawaan ka soo yeeray xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa waxa uu sheegay gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka awdal cabdikariin muuse maal ayaa wuxuu xalay TV-ga kaga hadlay iyo maalin hore uu dhaleecay noo soo jeediyey oo xisbiga hadii jeer hagaardamayn weyn ku haya inuu ucid weeraro waxaan leeyahay horta ucid ma aha kulmiye ucid wax weyn waa xisbiga qaran ee Soomaaliland ugu daada weyn xisbiyada maanta jira waxaan leeyahay horta ucid baro gudoomiyaha waxaan leeyahay xisbiga dhex joogta waxaa hadii jeer Soomaaliland lagu yaqaanaa hagaardamaynta iyo kala qoqobka bulshooyinka Soomaaliland yaa reehi bilay waxaan leeyahay labada xisbi kulmiye wadani waxay noqdeen xisbiyadii Soomaaliland maanta doorashadii dhacday dalka boobay waxaan leeyahay xisbiga wadani waa xisbi qaranimada Soomaaliland horta ku duul ah meel kasto la joogo Soomaaliland waxa uu u baahan tahay in qaranka la wada dhiso in qaranka gacanta la wada qabto ee uma baahna in nin uu ka dhigo kurka ka jaro gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka wadal waxaan leeyahay xisbiga dhex joogta sifadiisu ba taa tahay xisbiga wadani wuxuu gudoomiyihiisa ka bilaawdaa maal buu ka bilaawdaa wuxuuna ku dhamaadaa isaga ayuu ku dhamaadaa waxaad caadaysatay adigoo xafiis la'aan ah oo hoteelada shirarka jaayid ku qabta ayaa waxaad caadaysatay inaad xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u soo dirto fariin aanan ku wajahnayn meel ay ku salaysan tahay la garanayn waxaad adiguna waxaad caadaysatay inaad kolba xisbi iska dhaleecayso horta ucid ma aha kulmiye sigiir ucid waxaa lagu yaqaanaa xisbiga qaranimada Soomaaliland badbaadiya maalintay adag tahay baasha tiirida ka saaran waxaan leeyahay haddaanad saa u aqoon maantaan ku baraynaa ucid fariinta xun ay caadaysatay eed xisbiga ucid ku caadaysatay inaad had iyo jeer ka hadasho waxaan leeyahay xisbiga waa xisbi qaran hadday laba xisbi meesha joogaan doorashaba dhici ma dhici lahayn waxaan leeyahay haddii ay xisbiga ucid uu meesha ka maqan yahayna doorashada Soomaaliland lama qabteen horta taas sidaa oo ogsoonow xafiiska xisbiga wadani meel Soomaa meel gobolka wadal kaga yaalo mana qaan bari dhawayd waxa dhacday in xisbiyada ucid kulmiye wadani la qiimeeyay xisbiga ucid qiimeyntii koowaad number 1 anaga ku soo baxnay ana waxaan u haystaa in xisbiga ucidun inuu gobolka wadal xisbiga ka furay xisbiga wadani meel ku yaalo mana qaano ka kulmiyeen albaabkiisa 24 hours xiranba xisbiga ucidna waad aragtaan habeen dhawayd waxaan arkay xisbiga wadani xisbiga kulmiye xogahiisa gobolka wadal isagoo dhaleecay noo soo jeedinayo xafiiska xisbiga oo ucid baa xiran xafiiska xisbiga ucid waa kaan ka dhaxalayo waa kaan dhex joogno aan qudiriya walaalaha ciilaf weyn shaqaaqadii ka dhex dhalatay walaalaha isku hooyada isku habarta ah isku dadka muslimka ah ayaa waxaan u diriyaa baaq baan u diriyaa waxaan leeyahay maanta Soomaaliland gurmadkii ugu cuslaaba idin yimiday sheekhdii hadday tahay hadday dhaqankii tahay hadday siyaasiyiintii tahay hadday tahay dhalinyartii hadday aqoonyahankii tahay maanta waxaan leeyahay walaalayaal baaqa qaata nabadda ah ee walaalihiin idin wadaan gartuna ninna way ka qoslisaa ninna isagoo ooyo meesha ka tagaa waxaan leeyahay ka isagoo ooyo meesha ka tagaya ee garta laga helo walaal waxaad ku qanacdaa kitaabka Ilaahay xal lagu dhaariyay waa Jamaal Cumar Tubeec telefishiga caalamiga ee badacas 24 TV magaalada Boorama.